البيوت ريغه عياه اد سيفد جيلدرن بتبادده دلانكا كهر جليسه دغبد دين الى غوبل كبنادر كاسو بي نظيفسين دونا ان كبدن كن بقول يلخدن قويس او برك عيال او بدن علي عبدي وهليه او علي بلا لو يقانو او احمد برامجشده اد اي اريمه سي كادليا عيلكا وها دقاليه سبخيي هيئه وزاره هرمرينته اسكاشيغا دقالها دلك جرملكا iyadoo noo soo maraysay heeada memberka Save the Children Germany eelka waxa loogu hadda waxa ka faa'iideysta 1067 qoys oo ay kun ka mid yihiin dad barakacayaasha 1067 dadka deegaanka yihiin eelkan waxa ku baxday hanti dhan asaga kaliya iyo agabka u dhow 136 $100 qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ceelkan ayaana la hadlay nabad ibar waaqa lagu cabba intaan ka hor dhibka aan qabnay feelkii la galo ilaa 6 saac waana kugu jiraan haddana maasha Allah waay seef waa umad noqayna biyahan si wanaagsan anagoo dhiban oo rafaadsan oo ooman aan dhalisiyay waana uga mahadnaqayna haddana wax naga halaysan ma laha heeyada seef anagoo dhibaataysan oo biyaha qaada karin oo curiyaan ugu jiro oo da ugu jirto oo dhimul ugu jirto u dhibaataysan biyaha oo guryaha lagu baabacsan yahay heeyada seef ay ilaahay noo soo sarakiciyay maxamed abuukar cali jacfar waa gudoomiyaha degmada dayniile asagoo furitaankii ceelkan ka hadlayay ayaa waxa uu yiri waa soo dhaweynayna anaga ceelkan waxaan loo qabtay wax badan muddo hadda adiga 3 bilood camal oo meesha ka qoday ilaa 5 bilood camal oo meesha ka qoday yahay dad badan ka faa'iideysta wasaaraddi noo keentana oo mahadcelinayna wasiirku xeenka wasaaradda tamarta khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cismaan Libaax Ibrahim oo xariga ka jiray mashruuca ceelbiyoodkan lagu dhisay ayaa sheegay in hay'adaha qaar ay si sax ah u adeegsan dhaqaalaha loogu talagalay dayarta Soomaaliyeed asigoona ka mahadnaqay ceelkan wadadan ay Save the Children hadda ay ku socoto waxa way wada aad u wanaagsan oo lagu xaqiijinayo in la agti doonarska noogu timid oo ummada Soomaaliya loogu talagalay si dhab ah meeshii la ray loo geliyay maamulka ceelkan ayaa lagu wareejiyay shirkad maxalli ah oo gacanta ku hayn doonta sida uu markii la sheegay wasiirku xigeenka wasaaradda si ay u ogaato ay u kontaroosho markasta sidii loogu talagalay biyaha ma loo qaybiya dadka ma u gaaraan wax yaroo service yar lacag yar in dadka laga qaado oo aan la fahmaynin qab soo qaad afartii jiirgaan oo labaatan qaadka in hal kun shilin laga iibiyo dadka qofkana ma fahmi kara eelkan waxwaay wixii oo maaragtay uu ku socon lahaa war mas-uuliyiinta hay-adda badbaadada dhallaanka ayaa sheegay in ceel kale ay ka qodi doonaan isla degmada dayniile si la mida degmooyinka kale dalka oo ay hay-addu ka howlgasho cali cabdiraxmaan aadan warbaahinta qaranka muqdisho